munaasabadda ciidda fidirka ayaa laga ciiday guud ahaan gobolka Sool waxaana dadweynuhu salaadda ciidda ay ku tukadeen goobaha masaajidada iyo masallayaasha magaalada Laascanood iyagoo ay kala qayb galeen tukashada salaadda ciidda maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood ruqaal iyo waxgarad iyo masuuliyiin kale sidaasi si la mid ah munaasabadda ciidda fidirka waxaa lagu tukaday degmooyinka iyo goori xudun taleex buucame deegaano hoostaga degmooyinkaasi Ilaahay rabbil caalamiin ciid wanaagsan baynu leenahay ummada islaamka meel kasoo adduunka ay ka joogaan wadarkaysan magaalada Laascanood sida maanta looga ciida quruxda badan ciida caafiya ciidan ciideeda ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo walaalnimo iyo midnimo helaan dhammaan waxaan salaamaynaa ummada muslimiinta meel kasta ay joogaan gaar ahaan ummada Soomaaliyeed waxaan leenahay kulli caam waxaan tahay rabbil caam ciida ciideeda ilaahay farxad inuu gaarsiiyo si farxad aanu gobolka Sool ugu yidnay jawiga magaalada aad buu u wacan yahay roob baana helay maasha allah magacaygu waa saaxib sanax xuseen ciid mubaarak dhammaan muslimiinta caalamka soomaalida waxaan leeyahay kullu caam waantu bikhayr ilaahay inagu soo gaarsiiyey nabadda iyo mataqaanaa barwaaqada ciidkan ciidkiisa ilaahay sidaa ka sii fiican baan ugu gaarsiiyo sanadka waxaan rajaynaa dhammaan waxay sanadka sanadkiisa ilaahay inuu inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo dhammaan muslimiinta gaar ahaan soomaalida waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa ummadda muslimiinta ummadda soomaaliyeed ummadda somalilan dhammaan meel kastoo soomaali joogto iyo meel kastoo islaam joogo waxaan leeyahay kulli caam waantu bikhayr ilaahay ciidkan ciidkeeda aynu u gaarsiiyo barwaaqo bashbash baraare waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse bihi cabdi iyo golayaasha qaranka ee kala duwan waxaan u hambalyeynayaa golaha deegaanka ee degmada Laascanood waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan shacbi weynaha ku nool magaalada Laascanood waxaan leeyahay roobkii loo daay barwaaqiyo badiida nabadgelyo barwaaqo inuu gaarsiiyo roobkii waa la helay ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ilaahay barwaaqada aan nusqaanteeda uu inaga hayo inoona calfo dhammaanna waxaan u sheegayaa iyagana sidoo kale in madaxweynuhoodu salaamayo oo salaan u wado shacabka gobolka Sool aan salaan uga sidno dhammaantood salaam iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Mawlid Cali Star TV Laascanood